gudida ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka safmarka ah ee coronavirus ee gobolka saaxil ayaa maanta ka gudoomay qalab kala duwan oo isugu jira mishiinada naqaska iyo sidoo kale qalab nadaafadeed oo lagaga hortagayo xanuunka coronavirus shirkadda Al Rayyan Transportation Umar Caawiye iyo sidoo kale Caashe Cawaalo iyo uu ka socday shirkaddaasi ayaa waxay sheegeen inay kaalintooda ay ka qaadanayaan sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi wixii dowladda iyo shacab aan garab galno marka waxaan sinidi ka qayb qaata hawsha imikana wixii xaggayaga taakulaykana waxaan sidnaa jiinadii ogsajiinta waxaan kaloo sidnaa alaabtii nadaafad oo dhan marka qalab fara badan baan halkaa ku sidnaa waxaanu garanay inaan la wadaagno aan garab istaagno dowladda Wasiiraha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil Dr. Bashiir Diiriye Jaamac iyo sidoo kale xukiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde ayaa iyaguna guddi ahaan ka mahadnaqay deeqdan la soo gaarsiiyay halkan waxaanu gudoomaynaa maanta shirkadda isku xilqaantay ee muwaadiniinta ee dhalinyarta ee nagu wareejinaya agab ka mid ah agabadii ugu muhiimsanaa ee la dagaalanka ama ka hortaga xanuunka coronavirus ilaahay ay naga haye annaga caafimaad ahaan dareen gaar ah bay noo sameynaysaa waayo waxay ka soo jawaabeen baahiyaha ay ka mid ah in ay noqotaan shirkaddii ugu horeysay ama ganacsatadii ugu horeysay ee gobolka saaxil iyo degmada Berbera soo gaarsiisa kaalmo ama ka qayb qaadasho runtii qalabka halkan keenteen iyo alaabta halkan keenteen waa alaabtii loo baahnay baahiyaha aasaasiga ee loo baahnaa oksijiintii ka mid tahay qalabkii nadaafadu ka mid tahay waxaan filayaa inaa albaab furteen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan oo labadooduba halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa bulshada ugu baaqay in ay si feejignaan ay uga hortagaan xanuunkaasi isla markaasina ay qaataan talada gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus iyo heer gobol isla markaasina ay xukuumadooda kala shaqeeyaan sidii bulshadeena looga badbaadin lahaa xanuunkaasi ay ka qeeliyeen dowladaha waaweyn ee adduunka qof kasta oo muwaadina mid wax yar haya iyo mid wax weyn kasta hayaba waxaan leenahay waxaanu isu diyaarinaynaa ilaahay baan ka magan gelinaa marka koobaad oo ilaahay ka baryaynaa inoo keeno ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga fogeeyo laakiin waa inaan diyaar garownaa sida qeyrkeen buu diyaar garoobay u diyaar garownaa dadka reer Berbera waxaan ku celinaynaa dadka reer gobolka saaxil waxaan ku celinaynaa waxaan leenahay walaal ha sugin marka walaalkaa dhinto walaal ha sugin marka abaha iyo hooyada iyo walaashaa iyo ilmahaagu dhintaa sugin inta wax lagu sheegayo wax maqal badbaadi naftaada nafta walaalka nafta walaashaa gabadhaada ubadkaaga reerkaaga reer Soomaaliland badbaadi baan leenahay cid kasta oo ku nool Soomaaliland badbaadi baan leenahay oo waxa lagu sheegayo ee telefoonka kugu soo dhacaya mar iyo kaad garaacdaaba kuu sheegayo ee ay wasaaradda caafimaadku baafinayso ee gudiga qaranku ay sheegayso ee dawladdu hoose sheegayso waa maalintii la kala baranayay qofka ku dhow ee ummadda u gurmanaya iyo ka hagardaamada la jecel waxaad u horeysaan intii ganacsatadii reer Soomaaliland ee ilaa imika gobolka saaxil la soo gaarsiisay inay bulshadooda u gurmadaan oo ay yidhaahdaan itaalkayagu waa intaa ayaad baan idinku mahadcelinaynaa waxaan leenahay bulshada kale ee reer saaxilla waan idin sugaynaa idan cid kastoo awooda inay qalab caafimaad shayga yar afka lagu xidhanayo ha noqotee qofka dadkiisa wax u keena wuu u soo gurmaday waxaa la yidhi nabadi waxba kuma yeeshee shardi soo gahay marka hore weli dadkeenna inaynu sii badbaadino oon hortag samayno oo wacyigelin samayno oo qof kasta wacyigelinta uu ka bilaabo naftiisa ayay noo baahnahay inaynu isku ujeeddo ka noqono ayaynu kaga hortagi karaa wax kastoo inoo imanaya waxaynu kaga hortagi karaa innagoo oo fulina awaamiirteenna guddiga heer qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay ay nagu hagayaan ee wasaaradda caafimaadku nagu hagayso inaan sideeda u qaadano sideeda u fulino ayaynu kaga badbaadi karaa waxyaabo fara badan innagoo ilaahay kaashanayna innagoo mar walba cabsida ilaahay ka tagaynin awaamiirta la ina farayana fulinayna waxay noo baahanahay in la ismaqlo
waxaan mas'uuliyiintu halkaas ay gabagabadii kala wareegeen shirkadaasi qalabkan loogu talagalay ka hortagga xanuunka coronavirus. Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud, Televishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.